Suldaan Nasir Cabdi oo ka mid ah Salaadiinta Soomaaliland oo qayb ka mid ah warbaahinta kula hadlay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ugu baaqay mudanayaasha aqalka golaha wakiilada Soomaaliland inay cod aqlabeeda ay ku ansixiyaan kootada madaxweynaha Soomaaliland iyo guliisa wasiirada ay ugu xireen beelaha laga tirada badan yahay sidoo kale haweenka waxaana asagu arrimahaas ka hadlay oo yiri oo laga hadlayaa jindiga golaha kal fadhiga ay maanta u fadhiisteen 2018 bisha July oo maanta 9 heerkii golaha iyo ajandayaashii golaha lagaga hadli lahaa oo heerkii doorashooyinka ee ay ku lumanayeen kootadii dadyowgan dhaqanka Soomaalidu naafiyay iyo dumarka sidii koota loogu sameyn lahaa uu ku lifaaqay oo la socoto soo jeedintii ay ku jirtay soo jeedintii madaxweynuhu san loo socotaanba ayaa dhammaanta laga hadlayaa waa qarankan dadka Ilaahay ku wada abuuray waxaanu leenahay golaha baarlamaanka iyo labada aqalba ummadda Ilaahay ku wada abuuray ee lixda gobol ku dhaqan ee dadkan dhaqanka Soomaalidu uu naafay ay ku ka yihiin ee tala xumaantu cid u diiday ma jirto doorashada 15 sano fadhideen waxa la idinka fadhiyaa inaad ummadda qarankan ku dhaqan aad xeerar dhaxalgala uga tagtaan haddii Ilaahay beenkeeda Ilaahayna waxaanu leenahay ha idin garansiiyo madaxweynaha waan ku bogaadinaynaa soo jeedintiisa laakiin isaga laftigiisa waxaanu leenahay mudane madaxweyne ha ka harin oo halka ha kaga harin faraana ha ka laabanina talada dalka adaa ugu sarreeya madax meel ka sarreeya la taabtaa ma jirtee taladaada ku yeelo ma aragta riixidaada ku yeelo oo ma aragta habeen iyo maalinba la socdo ilaa golaha influence badku leedahay Cabdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.